سرقال كتير سان عيدان كا حوغا دالكا صوماليا ايا لغو ديلي مغالادة بلدوين عاصمة دا قناعسيغا دولد قبلايت كا هيرشابيلا ديل كاني واحا شاكتاي عرور كا الشباب سرقال كاني ايا لغو مغا عابي جري مومن حسن قراد waxa uu nahoro u noqday taliyaha ciidanka maxaas ee gobolka Hiiraan taliyaha asilinta magaalada Baladweyne Arab Yusuf Nur ayaa sheegay in ay gacanta ku soo dhigeen dad looga shakiyay in ay ku lug leeyihiin dilka sargaalkan ka tirsan ciidanka xooga dalka Soomaaliya qaybta magaalada Baladweyne ee wadareemaysa in sarkaal ciidan oo mataqanayay ee dilkiisu waxa ka dambeeyay wadareemi kartaa kooxii jidii jahadiidka ah ee ugu ummada Soomaaliyeed dhibaatooda dhibaateenay ayuu ummadii uu ka hortaagnay ummadii ay dhibaateenayeen uu ka hortaagnay inta ayay ahayd wax sarkaalka loo diray sarkaal qaranka u dhaartay oo ummada u dhaartay inuu badbaadiyo ayay ahayd ee almuhiimatun gacanka xaq darna dishay ee asaga nasiib leh maanta ee Allah u naxariistaan leenahay ee ma taqaanay alxamdulillaahi ee cidii ma taqaana dilka geysatay ayaa maanta dhibaato qabta dilka Soomaaliya Soomaaliya dalkeena dowladnimadu halbiri lama wada gaaray dowladnimadu maalin ba meel ay soo gaartaa waa soo luuta dalkeena waa dareemaysaa waa dal in muddo burburay waa dal in muddo ma taqaan caqabad haystay waa dal hadana argagixisa ka dilacday waa dareemaysaa dalkeena waa dal ma taqaan xuduudadiisu ay sixirneen sida darteed waxa aan la tacaajelayna oo afheen imaan u soo joodno oo la rafaleyna run ahaantii ciidamada amniga hadii ay taxadar ka dheeriga iyo inta ay ku jiraan waxaan qiyaasi lahaa in arrimaha amniga inuu sidaan si ka sii xun ay noqon lahayd laakiin waxa adinka naftikiina marqaati waxa ka tihiin amniga inuu ma taqaanayay hadda wax ilaahay qadartiis maalin uu ku dhaca maaha leh in amniga boqolkiiba boqol uu yahay degmada Baladweyne gobolkan ciidamada amniga ku sugan habeenii maalin bay u soo joodaan habeenii maalin bay u dhibaatoodaan habeenii maalin bay dadkooda u dhex taagan yihiin ma taqaanayay waa laga yaabaa in dhowrkii bilood shil hal mar dhaca inuu dhaca waa suurtagal waana wax marxalad Soomaaliya oo dhanka jirto caqabad ah ma taqaana cidda dhiman rabtana ilaahay bay ajashiisa xaggiisa ka timid maaha wax annaga dhan haddaa isku tagno aan celin karno sidaa darteed annagu dadaal dheeri ayaa mana magaalada Baladweyne inay amni taa waxaad marqaati ilaahay ka tihiin afarta xaafadood ee magaalada Baladweyne cid kastoo adinkeeda ka mid waa taqaanaa lix saac oo habeenimo gobolatooriga gobolka lugeyna inuu ciidamada amniga goobaha ay joogaan ugu tagay Nuur Maxamed Cali KGS TV magaalada Baladweyne.